دوان أي أهيد مركي هوغان عصب لو دورتي أرر كسعافيين تا سومال لان إسولشا هدبا قار كميدا ورباهين تا كهول غشا مغالا داني برعو إحارون تا قبل كا توك دير أيا سو دويي هوغان كاسي عصب يسيدو كلاي حبناها لو دورتي غلاها فلين تا إهاجي دونا صدح سنو إسو سعودا أرر كسعافيين تا سومال لان إسولشا حبناهن أيا سو دويي قدوميها شافعي محمد إبراهيم قدومي كوحين كا أرر كسعافيين تا سومال لان إسولشا أحمد خالدي يسيدو كلاي حقياها قود اي أرر كسحافين تا سومال لا سوچا منا إبراهيم دختر وكو انقار كميدا ورباهين تا كهول غشا مقالا دا برعو اي حارو تا قبل كا تقدر او سو دويني يهو غان كاسي عصوب وحن برطان هم بليو اي بغادين وقدر ايا هو غان كا عصوب اي أرر كسحافين تا سومال لا سوچا كارهان وحن برطان هم بليو قدر ايا ولالك يو شافعي إبراهيم شافعي عارتان او لا دورتي قدوميها أرر كاسي aan waxaan ku faraxsanahay inaan nahay warbaahinta Soomaaliland waana guul soo hoyatay baan u arkaa anigu in maanta ninka soo jeeda gobolada bariga Ergaabo Burco iyo gobolada bariga uu maanta noqdo hoggaanka ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja in badan baa lagu xamanayaa ururka saxafiyinta Soomaaliland inuu Hargeysa uu kaliya ka shaqeeyo iyo gobolada Galbeedka laakiin maanta waxa ay imi Shaafici waxaan leeyahay Shaafici ka duwanow oo soo dhaafi ururka saxafiyinta Soomaaliland Hargeysa soo dhaafi حروت اسمه على تشين إن شاء الله يوم نقوم تون تبرع ما دام وهان الربرع وان بقادين يا دمان تدب وانا هم بليني يا وحنو هذا يا دوق هم بليني إن بورك سرع أورك سولشا يلا دورتي ودت كي كوه بونا كدي قدومي هي قدومي كردين كي يحوجي هنا هذا يا دمان نقص هم بليني إن كارهان هذا من هاي قبل هذا بري ما أنت مر بكرة نقبلني هو جان كي وحنو رتشين إن وحلا دورتي نكو هبون أورك سفينة سمال لان أردن كارسين كره horumar iyo meel fog iyo gudida sare la doortay dhamaantood waxaan ku rajaynaynaa inay meel fog gaarsiin ururka saxafiyinta Soomaaliland Soolja een warbaahinta kala duwan ee gobolada ku sugan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu diyaar garowdaan horumar iyo aqoontii noo kor soo kacda iyo dadkii maanta ku habboonaa ururka saxafiyinta Soomaaliland Soolja maanta la doortay oo majaraha u qabtay waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa gudida dhamaanteedba si guud waxaan u hambalyeynayaa xubnaha ee boordka 15ka ururkaasi loo doortay oo dhamaantooda dad dhalinyaro ah aqoonyahana waxaan isleeyahay wadooyinkii hore lagu xamin jiray Soolja wada ka duwan oo tii horumarka iyo dariiqii saxda ah ay marin doonaan insha Allah si gaar ah waxaan u sii bogaadinayaa saddexda xubnood ee fulinta ay sii doorteen 15kaasi ee gudoomiyaha gudoomiyaha xigeenka iyo xogayaha ee gudoomiyaha Shaafici Maxamed Ibraahin oo ah runtii nin hoggaamin iyo dad isku wad iyo kartiintaba aan ku ogahay ee waan reebrucaadan reebrucaanahayna gaar baan u tirsanaynaa waxaan rajaynaynaa wax badan oo burco wariyeyaasha ku sugan ay Soolja ka tirsan jireen inuu isagu tabashadaasi iyo waxtarkeeda burco uu soo gaarsiin doono tabashadaana meesha ka saari doono Axmed Khalid Faarax oo isna runtii nin aad u degana oo nin wanaagsana oo mas-uul in badan anagu aan soo wada shaqeynay oo weliba aan saaxiib dhow nahay isna aad baan u hambalyeynayaa gudoomiyaha xigeenka ururka waxaan rajaynayaa isna dadaalka inuu garabka la qaban doono gudoomiyaha Muna Ibraahim Dakhtar oo xogayaha ururka loo doortay oo gabadha hawlkara oo markii ugu horeysay ee gabadha gaadho hoggaanta hoggaanka fulinta ee haweenay noqoto Soolja aad baan u bogaadinayaa walaal waa dadaashay si gaar ah adiga ku hambalyeynaya Muna halkan waxaan maanta ku taaganahay warbaahintii gobolka Togdheer waxaan maanta halkan u taaganahay inaan u hambalyeyno isla markaana aanu dhahno Allah idinla garab galo xilka culus ee idin doortay hoggaanka cusub ee ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja ee dhawaan lagu doortay magaalada Hargeysa waxaan si weyn iyo si gaar ah iyo si guudba ugu hambalyeynaynaa xubnaha cusub ee la doortay ee 15ka ka kooban waxaan si gaar ah ugu sii hambalyeynaynaa hoggaanka iska dhex doorteen ururka Soolja insha Allah waxaan rajayn doonaa inay ka dhex muuqan doonaan oo baahiyaha ka jira warbaahinta Soomaaliland inay dhameystiri doonaan isla markaana ay noqon doonaan isku xirka iyo dhameystirka shuruucda saxaafadda Soomaaliland ku dhameystira insha Allah hoggaanka cusub ee ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja waxaan leenahay ilaahay xilka haydu ku asturo siibahan gudoomiyaha iyo gudoomiyaha xigeenka iyo xogayaha waxaan leenahay ilaahay xilka la idigmaday ilaahay ku asturo si gaar ah waxaan halkan uga hambalyeynaynaa saddexda xubnood ee waxa weeyaan gudoomiyaha gudoomiyaha xigeenka iyo xogayaha Shaafici Maxamed Ibraahin oo ah gudoomiyaha ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja ee muddada saddexda sano ee loo doortay inuu hoggaanka u qabto isla markaasina uu hirgeliyo waxyaabo badan oo waxa weeyaan ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja ay tabasho ka qabeen haddii aanu nahay warbaahinta gobolka Togdheer waxaan leenahay waan ku hambalyeynaynaa si gaar ah gudoomiyaha ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja ayaan leeyahay Cabdullahi CBA TV magaalada Burco.
وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قطر عيادين المانيات سدا سان سهل إفسي بلاس حوالة تاج بنجيجا يا ديجز جاسين تا أكوسور تجرين عينا صومالية قيمة جوك صور الكثير وفي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا